markii saacadu ahayd koobi tobankii subaxnimo ama afarta saaxiliga loo yaqaano ayaanu koox wariyaala waxaan ku tagnay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso halkaas oo lagu waday inay ka soo degto diyaarad ay la socotay gudoomiye ku-xigeenka labaad madaxweynaha baarlamaanka aan xilligan kusunaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markura ayaa waxaan ku wargeliyay inaanu ku laabano goobihii aanu ka nimi oo aanan garoonka gudaha u gali karin diyaaradana markaasi la celiyay lama garanayo sababta keentay iyo cidda bixisay amarka lagu celinayo gudoomiye ku-xigeenka laakiin anaga kaliya waxaan noo sheegay inaanu garoonka ka laabano sidoo kale goobta waxaa ku sugnaa dadweyne rabay inay soo dhaweeyaan gudoomisada iyadoo marka diyaaradda safarka ayaa waxay siday beerka gargaara sida lagu baahiyay baraha bulshada ama laga dheehan karay lama garanayo marka waxa keenay in xilligan gargaar bini'aadanimo dib loo celiyo iyadoo horey ay gudoomisadu ay keentay magaalada Garowe gargaar isku jirta oo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyaan marka dadku waxay isku dayeen badan maxaa Boosaaso ku gaaro oo safarkan ka horreeyay maadaama Garowe lagu geeyay kan maxaa ku gaaro oo loo celiyay xilligan aan ku hadlayo garoonka magaalada Boosaaso waxa ka socota saasan xoogan iyadoo isku adeegsanayo hubka culus dagahuna ay maqlayaan indhahayagu waxay qabanayaan dadweyne garoonka degan oo iskaga soo baxay oo u badan dadka mataqaanaa kaamulka barakacayaasha degan iyagoona xagga magaalada soo aaday lama garanayo saacadaha ka dhashay dagaalkaasi iyadoo la sheegay inay u dhaxayaan ciidamada laba ciidan oo ka tirsan ciidamada dowladda Puntland kuwaas oo kala BNBF iyo BSF ay dadku noo sheegeen waan gartay lama garanayo ilaa hadda waan gartay marka laga yimaado in dib loo celiyay diyaaradii ay saarneed xildhibaan Sacdiyo oo Boosaaso ku wajahnayd markii aad garoonka tagteen yaa idin sheegay inaad meesha iskaga tagto ilaalada garoonku ilaaladu leeyahay albaabka horkooda laga galo garoonka waxaanu sugaynay markii nala baaray garoonka noo fasaxo oo aanu garoonka galno laakiin warkii ay noo yimi wax yar kadib ayaa waxaa naloo sheegay inaanu dib u laabano oo aanu ka laabano dabcan garoonka magaalada aad uga baxsan yahay oo waa ka yara joogsan yahay marka muddo baanu la hadalnay ilaalada si inaanu anagu shaqadaydu ay tahay inaanu xogta iyo inta ay leegtahay gargaarka aanu bulshada gaarsiino oo aanu halka u nimin aanu war qaadano oo aanu bulshada warka gaarsiino laakiin adigu sideedar kadib waxaan ku qanciyay oo ay ciidamadu noo sheegeen inaan garoonka geli karin isla markaana aanu laabano iyadoo dadkii bulshada meesha iyaguna taagnaa oo iyaguna qabay waqtiga dowladda ay soo dhaweeyaan iyagana noo sheegeen inay dib u laabtaan wiigoodii ay dib ugu laabtaan waan gartay dagaalkan u dhaxeeya ciidamada BNBF ta iyo ciidamada BSF ta muxuu salka ku hayaa isagu والله waxa uu salka ku haya lama garanayo wararka rasmi warar rasmi ah kuma soo bixin mana cadda ciidamada horay ay mar hadda ka hor garoonka isugu farsaari gaareen oo ay xogaa ay mar isku fariisteen laakiin hadda waxa muuqata inay isla saaseynayaan oo rasaas ayaa dhacaysa oo dadku qaarkood ay ka soo tagayaan aagii ay deganaayeen oo ku dhawaa garoonka iyagoo soo aadaya dhinaca magaalada soo galaya oo ka soo cararaya xabadaha wadada ay ku dhacday waan gartay khasaaraha ma ognahay ka dhashay dagaalkan iyo hadda ay la hadlaysay dagaalku ma socdaa mise waa uu istaagay hadda khasaastu sidii hore way ka yartahay oo khasaastu xogaa kor dhacaysay oo dhulka kula gariirayay malay laakiin khasaastu tana way dhacaysaa oo markii cabar la joogo dhowr xabo way dhacayaan laakiin sidii hore ma Xasan Maxamuud hadalka ka dhacay horta wuxuu ahaa mid aan laga fiirsan hadalka aan laga fiirsanina waxyaabaha uu leeyahay dhibaatooyinka uu leeyahay tan oo kala kamid ah waxa kale laga baran karaa in siyaasiyiinta Soomaalida dhaqan siyaasadeedka ay isticmaalaan oo ah kaliya in ay isticmaalaan erayo kicin iyo koob-kacsi ah oo aanan ahayn wax ku salaysan ama u turaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed ciidamada iyo waxyaabaha danta guud ah oo kabitaalka wadanka leeyahay wax siyaasadeyn karo ama qof waxa weeye lagu ataagi karo si shakhsi gaar loogu leexin karo ma aha waa hanti qaran dalku leeyahay loo baahan yahay maadaama aan hay dad waxa weeye 30 sano ka badan burbursanaa u baahana inaan noqono waxa weeye dad ciidan ahaan dhisan si amnigooda ay u gacanta ugu dhigaan
xasan sheekh maxamuud hadda anigu garan kari maayo sabab oo hadda waxa weeye dhalinyaradaas oo sida ugu been abuurtay waalidiintii uu waxa weeye ku abuuray nacaymka iyo cadaawadda weji uu siiyo qaab uu weji u siiyo oo dee uga hortag hadda iyo wuxuu kula hadlo wuxuu leeyahay anigu garan maayo waana waxyaabaha u baahan boqolkiiba boqol siyaasiyiinta Soomaalida inay ilaaliyaan dareenka shacabka kan ciidamada iyo guud ahaan wax kastoo wadanka uu leeyahay si gaar ah wadanka uu leeyahay ee shakhsi iyo anigu maamul gaar midna anigu leexin karin taas waa qodob kale waxa weeye Eritrea waa wadan Afrikaan ah kamid ah wadamada ugu tababarka wanaagsan Afrika ciidamadan waxa la geyn jiray Uganda iyo meelo kala duwan haddii la doono qallaaso way ka dhici kareen meelahaas wali cid maartay qaabkaas oo la macaamishay ama sida ciidamada u niyajibisay moralkooda lama hayo wadamadaas waxa lagu soo tababari jiray Eritrea ka mid tahay in horsi gaar Eritrea loo birtilmaameysado oo dadka qaar ama siyaasiyiinta qaar ay yiraahdeen Eritrea maxaa loo geeyay taasi waxa weeye waa ihaana gaar ah oo dalkaas lagu hayo dal Afrikaan yahay deris aan nahay alaqaadkeenu uu wanaagsan yahay ciidamada waxa weeye inoo tababaro wax mushkil ah oo ku jaban horta anigu maba arkaba de marka madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waxa wanaagsan markastaaba duxil hayo haddaan xilhayn saguli waa ka duunaa dadkii hore ee hadlay qeylqeylinay معارضك أو كدونا وحكدونا وحنا دلك سوه جامعي 4 سنة عقبت كيس أما هلا دليل أما هلا جعلسته طبعا كل واحد أرجنا يهران وأرجنا هذا وصابت كينة هنا حساب بدن لوقا من حس الشيء إن هذا أما السود ويا أما الله صعبته أما وحسبه كينة يالي هذا الشري وحوي ومغطى وقينتها وحقبتي يحسمي ولا لا سعودي بس ده خير كلام ما قوسه مربوه إنه وحكوا احترامنا أولي الأمر عن ودينت احترام قارسيس أولي الأمر إلا عاينة ما هو نفسنا بريه قدام بي waxaa moodaa in xagga rakaabka uu ka xumaa oo ay soo baxeen dad iska qawliisata oo la oran kara qawliisata weeyo si gaar ah dadkii u beegsanay marka waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha waxyaabaha noocaas oo kala ah ee sumcadiisa dilaya waxa weeye asaga aan u wanaagsanayn inuu iska ilaaliyo oo arrintaas si hoos u baaro bulshadana ay u sinaato dadka qaar hadda waxay aaminsan yihiin in madaxweyne mudloodu yahay laakiin uu oran maayo oo madaxweyne qaran Soomaaliyeed baan u aqaana waana sax waa uu yahay laakiin waa in uu mansabka uu ku fadhiyo uu ka soo dhalaalo oo uu ka muuqdo nimankii xasan ku ciiboobay waxa weeye soo noolaaday maartay xawaalaha laga soo qofay 5 kun oo dhimatay waa soo noolaatay marka ficiliya nimanka yana beenta iyo burbaanka la ku sifurin oday weynaba maanta wuxuu ku hadlay wuxuu ku jawaabo garan la waxa maqlay isagoo ciidamada waa la qarinayay waa run waa la qarinayay dadka laga qarinayay cid walba laga qarinayay waxa weeye cadow ma ogolayn jawaasiista xalna fadhida ma ogolayn isaga mid laga qarinayay waxa weeye inuu basaasay rabay Kenya iyo maartay nimanka xalna fadhiya horta madaxweynihii hore sagaalaad maxamed cabdullaahi farmaajo siyaasadii u jeexay iyo wadadii u jeexay xasan sheekh maxamuud uu ku khasban yahay ku dulisay inuu wadadii raaco sababtu waxa weeye waxa la yiraahdo mutual interest waa wadamadu wadaag sida wadan dhalay ma jiro Kenya nama dhalin Ethiopia nama dhalin Eritrea nama dhalin Turkiya nama dhalin laakiin waxa la yiraahdo saaxiibtinimo taneed baa wadamada isu Eritrea nama dhalin xasan sheekh maxamuud horta madaxweynaha Soomaaliya oo tobnaad xasan sheekh maxamuud waa asaga hadda yani qofkii mucaaradsan oo ama fikirkiisa hore ama kiisa hadda ku mucaaradsan iyo qofka ku taageersan qof kastana istiqaadkiisu leeyahay laakiin aqlabiyadda shacabka xabiib malaayiin ciidii shalay ahayd maanta ahayd xalay fiidkii aduu maqribadii ka hor meelahaas madaxtooyada fila Soomaaliya waxay soo dhigtay taaniyad maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweyne